حفلت بلاران او لغو حسي حسكا سند غورة دا كوبية طبنات اي قومية دا هاي توبية او اي سو قبن قابيين جاليات دا دورة ديگان كا سومالي دا اي توبية اي سومالي لان ايا مانتا لغو قبتاي هوتيل ماسور اي مغالة دا هرگيسا حفلت دان او اي كسو قيب غران بغلال كمي دا داد كا اي توبيان كا اي كود دقن سومالي لان وحا وغروين القاسي كا هاد لاي صفير كا دورة دا اي توبية وفردية هرگيسا ترانا تصفاي براه jahliyada Soomaalida dawladda deegaanka Itoobiya oo kamid ah gudoomiyaha jahliyada deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamed Maxamed Amaadin iyo tagaynaatu Soomaaliland taadabeeyay kowdu bamaaskadan zaree nasrahdayaa gizee bani kabbaro Itoobiya bihiir deersubtuna hazmo taariikhaw baan kaynaaga dhamaakbar azii sala tagaynaatu yeta sanmaayn dasta كفتنيا بون يجلس لبرات بيرجع ويمكن ينصب أكلا تقول كاتون درجة بدرجة دي فتشونا صفاف في حزب ويكوت يويت مدر ويكون دوما زكاية كهزب كار كفتنيا ويكون دوما در راسا كون لهزب لد سات ساق نقول سوق بقشان أدي أدبد ما تنتين ومركي كوباد النقل قيب قشان حفلة قرن كولي هاي أو لغو قبانيو مجال ده هرجيسا كارهان وتلك منصور hambaliyo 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 baan idin leeyahay dhinaca Soomaaliland waxa xafladdaasi ka soo qayb galay wasiir ka mid ah xukuumadda Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo ka waramay maraxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dalka Itoobiya isagoo sidoo kalena dalka Itoobiya ku hambaliyay horumarka baaxadda leh ee muddooyinkii ugu dambeeyay ku tallaabsaday waana uu sheegay gudoomiye Muuse Biixi Cabdi in uu hadda fiican yahay xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya halkan maanta aynu hambalyo ka yaba nooga dareynaa dowladda Itoobiya iyo shacabka Itoobiya oo u dabaal degaya sanad guuradii 2010-aad ee qoomiyadaha Itoobiya oo nabadgelyo ka dhaxawuri karo oo weliba uu horumarka Afrika ugu weyn gaarsiiyey oo ay noqotay Itoobiya dalka Afrika dhaqaalaha korayo ugu horeeya oo saddexdii sanadood u dambeeyey uu dhaqaalood korayay 19.5% taas waa fikradda iyo hoggaaminta oo ku guuleystay xisbiga dalka Itoobiya hoggaamiya EBLEF oo ku guuleystay guusha intaa leh ee dalka intaa leh iyo dadka intaa leh ee kala duwan ku hoggaamiyo 25 sanadood ee soo dhaafay waxaan leeyahay hambalyo waxaan ka hadlaynaa hambalyo dareena qonsuliyadda guud ama safaaradda ee joogta shaqaalaheeda iyo safiirka Brigadier General Burhaane oo runtii muddo 10 sano ku dhow oo dalka joogay oo shaqeynayay abuuray saaxiibtinimo iyo iskaashi isu soo dhowaasho iyo waxqabad dhab ah oo horumarineed oo labada dal maray dhinaca siyaasadda amniga waxbarashada iyo guud ahaan ganacsiga iyo xiriirkeedaba waxaana uu yiri waxa isaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga u cid engineer Faisal Cali Waraabi oo ka hadlay xiriirka ganacsi ee Soomaaliland iyo Itoobiya isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri nabad waxba ma ka Itoobiya waxba hanay mid waxa weey Soomaaliland say maanta tay limbo tay laadlaado oo la itiraafsaneen nabadgelyada iyo tiilo waxa tan bay ku jirtaan in Soomaaliland ictiraaftaan oo ictiraaf la doontaan ka xishoonay baa leena Itoobiya shaah wax la yeeshaa ta kala waxaan leenaa baan shiree Soomaaliland iyo Itoobiya isku dheeli tirsana waana isku dheeli tiraaba leena Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu joog saaxib nimo runa ayaa ka dhaxaysa
دك إثيوبيا هي دك غير سوماليلاند دولة إثيوبيا هي دولة سوماليلاند هي هذه بين ما يشعب شعبي شعب كودا صح إني ما لاسو وحي بدا الشيء متدع وهذه بين ما يو وقبل كم كتير ولا هو صح إني ما لاسو أي صوت رضي ما أنتوا كانوا واحد كل شيء نه، قومناها إثيوبيا يدولا ده فدرال كقشرة إلى على مقر يلا يشان أو كوه هالك كموقع ما كور هذي سرنا. ما. Ladies and gentlemen, I'm very appreciated to come here and participate the celebration of the difference to Ethiopian Asians and national Bivoris Day. It is joyful occasion that showcase the incredible variety, diversity, and you know, and lifestyle, values, and cultures that are coexisting in Ethiopia. It is fitting that to tribute the vibrancy and dynamics of the people of our great neighbor. Toban Senat Guradi Pomidaha, Sutaka Pomidaha, Dalka Ethiopia. أنا يا الله حبلي يا حلا يا حبلي حبلي يوم هرمك يوم هيك سرع وحترك يعني قاعدي حاطن ضلك سو قاعدي يقومي ده سو مسؤولين تايه قناك سو قريب قلي حس كقومي ده إثيوبيا ما أنت لقو حس أيه هوتيل منصور المجال هذا هرجس وحكم ده تليها عيدا كقرن كسومالي لأن نوح إسماعيل تاني تليها عيدا كبليس كعبد الله فضل إيمان أهول كمنصور وح سوين لقو حرداي سجال كعلن إسماعيل كإثيوبيا يو علن كدولة فدرالك إثيوبيا أو سوين وجدح ببنا يهلك هسي يصيدوا كلا عالم كسومالي لان محمد حسين شامع التلفزيون كعالمي جستار تي في مجلة هرجيسة